بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داوديش دي قيمها قدرين تيقاياها مدن ميلك سيدن جوكتان وحد داود الاسود واتان برامج كارون ديكا دياريني تدك أباروه ساميين يكونوا ديقان كا أبارسو إسلامركا السنة جمعية دا الرحمة الخيرية وقيمية سي ديقك لدوان ودميس ديران سيدي أيو منافعات لهايين برامج كاسيدة وشو لكسن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي بما هذا maanta oo ay taariikhdu tahay bishii koowaad 2017ka goobta waxaan ku qaybinaynaa kolay dadkii soo guurtada ahaa ayaa halkan ugu qaybinaynaa 170 qoys aan ugu qaybinay raashin iyo dhar ugu qaybinay ilaahay ba mahad leh jimcada raxmal khayriya oo maanta kolay halkan nasiib u heshay inay dadkan ka farxiso كو تتكن مركا او هريسا كسو شقيي قد ذراع بارسو وانو مهدنا قينا جزاهم الله خيرين لا خير سيو تتبويس اوه هبيين تتك سفي عم بو سوفري سيين قيبو ام بكاقاتين لا خير سيين راشي كان انا لكو قيبناي وار راشي لسو او رويي او لغا سو او رويي تتك هدي الله يد مايو اما كنول دو مركا خير كبادين اي هرقيسا كنول حافظ هدي الله يد مايو xiraawr iyo koodbuur haddii dhamaanteed markaan uun koodbuur oo ilaahay khayr siiyo aad u dadaalay dumar iyaguna wuxuugaa noo soo diray 1300 noo soo diray iyo 600 noo soo diray oo iyagu cijmaan iyo alcayn jazahumullahu khayr dumarka aad baan ugu mahadnaqaynaa iyaga laftooda halka maan maanta ku soo darnay aad bayna ugu mahadsan yihiin waxaan leenahay waxa yareen soo ururinay qof waliba halka uu ka soo saaray iyo sacyiga uu galay iyo dhaqaaqa uu galay ilaahay jazahumullahu khayr ka khayr siiyo waxaanu ka ilaahay ka baraynaa dadkooda u soo naxay ee u soo gargaaray kuwa maanta shaqeynaya maanta la shaqeynayay kuwa la sheer shaqeynayay kuwa la dar shaqeynayay dadka soo ururiyay ee halkaas ugu keenay waan u mahadnaqaynaa kuwa soo ururiyay ee hadii alaab la jeenada waan ka fariistay xumaan reebis ilaahay khayr siiye ee qaybta koodbuur ifi akhriba allah liibane qolada soo ururisay ee sheekh daahir hadii alaab sheekh muuse ay ka mid yihiin hadii alaab maayo xasan iyo abdurrahmaan iyo jaamac iyo dhamaantood aad baan ugu mahadnaqaynaa dhamaantood hadii alaab maayo welina oo ku jiraan suuqa welina waan u wadaynaa hawshana waan u wadaynaa hawl aan joojinayna maaha waxa aan leenahay ilaahay khayr siiye aad baan hadii alaab ilaahay naga soo furto dhibaatada ilaahay naga soo furto roobka ilaahay na siiyo raxmadka ilaahay na siiyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha abaarsa ayaan kusoo dhaweynayaa imika kole kelmadiina odhan doona kusoo dhawooday alxamdulilah ilaahay baa mahad leh halkan maanta waxaan ku bixinaynaa raashin ay keentay alkhayriya jimcada raxma alkhayriya raashinkaa oo 170 qoys ah oo dadkii soo guurtada ahaa ayaa maanta loogu qaybiyey oo culimadu ugu qaybiso noogu qaybinay halka deegaanka Abaarso dadka waa noo mahadnaqaynaa ilaahay jisaayigooda ka siiyo miisaanka xasanaadka ilaahay ha ugu kordhiyo kuwii soo diray ee lacagta la soo baxay kuwii soo ururiyey kuwii ka soo qaaday intaba jisaayigooda ilaahay bay ka helayaan xagga ilaahay baa ka helayaan mowti dadkiina maanta oo u baahnaa dadkaas oo jilicsan oo xoolihiina aan waxba laga iibsan karayo neef xulo seelilgaya maanta aaryay wataan ma jiro waxay dee kaloo ay raashisadaanna ma jiro ilaahay baa mahadle maanta si fiican si fiican bay ugu mahadnaqeen uguna qurux badnayd uguna baahnaayeen mugti maalin haddii wax loo baahayay maanta loo baahnaa ilaahay jisaayigooda ha siiyo ciddii soo bixisay iyo ciddii keentayba waxa weeyaan culimada soo keentay halkan inoogu keentay iyo cidda soo bixisay waa arkaysaan waxa laga soo ururiyey xaafadaha waxaa laga yaabaa in kilo kilo loo soo bixiyey in layska soo jaray dadkeenna halkan jooga laftoodu inaynu isu naxano sidaa loo kala baahan yahay inaynu isu eegno qaar baa xoolahoodu ay dhinteenoon waxba u joogin oo waxba haynin
كالكن يالا إير هاشن هيا أو هو يهرونا هيا إنه ساس وكله هو بحذية وعي كعلن هيا إنه بحذية وعي ذات كن إنه لقاهن قبلنا وعي هالكن وعي إنه لازم نمجالس بين كودون وحبي نجاري ذات كن يوتوبيو قلي عدوا جارسين إسم ما شرتو دهام بهالك كعكر دعوة هالكن هو هالوجو قبيه ذات كن مكالكن فريه بدن كيسة هالكن بسيالية بحابة لوجو قبيه مركن مركي صقي ما أنت أون معها وأنا سلاس وأنا سا إلى حسنات هاوغوطر إن حسنات هاوغوطر إلى دوت كان وحساب غيي كون كشغين أيانا إلى حسنات هاوغوطر إن كان كالاي غوبشو كان إلى نوغوطر روب كان إلى أيانا سيا بارتن إلى أيانا سوشبي وهاما مقب سانكارينو وهاينو بغوذيك رمش إلى بغوذية إلى رمات خير غبطاين سيا بارت مانتا كومن يوغا يبري مال أبارتا سوى مسامي سي مال أي كادي مانتا مانتا مشرسو دوت كان شغل وكودا مفردكا فدي قال لقون دولي نيكا سو قرية نيكا فدي عزيز اسما داوانا هو يقول سمي كتران نيكاني وحان لا يهي مقالا يمي يبا اينو سون حري صنو إلهي خير كان عينو وافشة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الرحمن الرحيم وورين إلهي با مهاد وردان اسكالة إلهي نوحي نوحي دي سنين إلهي ديق دي سبالانا نيو قعانتي سالقو درقا إلهي نيكا سو صارو أبارها الله ينقص وجبيه وحويان دبيجي ناوي ويان يقف كي نبى يعرف تاني كوي ما نسا الله ينوى ينقص ونحرسته وديق دي سال الله ينوفر بالارن إني تاك بعدين وحويان هذا البدن أورن مايا لكن ميمد وحويان ما أنت وحويان إن تدك كني ميجو هولها أي كشران يا أبارها كشرا وينوق نهاي يدو ميجي يا مقالة ما يبهي وشفتها تنا والسي كله دري هاي وحويان تدك دمانت بيري لوك هاي شوجين يلوك هاي دكان أيان كي ميد هوشود هاي ويسك بدن تاي أو وحويان دمانت هوش هاي بدن تاي وانا بالارن تاي وابارتو هاي بالارن تاي سيدا درتيد وحويان عاصمة دك وحويان ما تفوقي هذا كتر تما يسوى عليها هاي واني ولا بوت كتير يساي وحويان ما تواضع كيسانة نيك ما تفوقس إيه جيو ayadad keenay maanta ay noor ka inay sida yihiin mid labaad ma ku darayaayo deynagu warshad kale maliyina miyiga warshadeen u ahaaye wax weeyaan fooqo cunumayna haday wax weeyaan miyigu inaga baabo inaan ku wada dadaalo way ibaadada ilaalinna loo baahiyay inaguna aynu ilaahay u toobad keenno inuu ilaahay gacmaha u tagna loo baahiyay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh marka hore ilaahay ba mahad leh ilaahay suu keenay halkan eena waafajiyay inaan umadeenan islaamka ee baahan u gargaarno jamciyada raxma khayriya oo mahadnaqaya mid labaad يعني إلهي كبري وحوي إله وانقعنتي ضحوك ما قرشي خرادة مهاجة إله وانقعنتي هذه وين ضحوك شو قرشي تكشو قرشي يعني إلهي ويدني يوم طه باهد ومر ربي تلا قليها علماء ده جمعية رحمة وحنو شيء جيا بيه جواب شهدوي تتكاهل كن دجن أبارش بيه كنا ولاين بيه هو جواب شيء بليه دو وضعين لما بركدود نبى هالك بركدود ليه هاي فري وحده حلا قعبو بركدود وين مرت إلهي هو قلبه سوك حيدو بركدي سهل صلاة كما دلنا يمكو إلهي وبحي إن شاء الله الله أكبر تاسوحي نتسنى سقفك وانا كسميين لهي وانا قواب القديو إنا نسمى حريصنا وضو وواجب إذن إلهي خير دكسي جزاء إلهي نوحي نكبر إنا إنا نبال إلهي وقعنتي سيوين السيو ومد إلهي ومد نوحي نكو وانين لها وحي نوادن بأنه قليا جناح من حق إلهي كقلي إلهي الله توبت كانو وجناح إلى هينو جناح حين تاني غير لما يو إلى هين كبرينو إنه جناح حين تانو إلى هين وش دافن كوي نو سوق حني كوي نسوق حي ما تسمع دان تان كوي سوق حي نو المربى اللي سلدة جاي هذان إلى هين سوق الأفران إلى هين وحنو خبري إن هيك عن تسويني إنه نو سوق الجارو وما حسنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن كسوق النهاية دكان كابارسو إسلام مركز سنة دتك كده دوين كسو هاي أمي دكان مدة كده دوين أي أبارتو سامي سي أي وقت حاضر كنا كسوق دكان كابارسو and we do you مد كم إذا and دت كني and بربر كي كتاعن مد كم إذا أو يوسو هاي أمي دكان كري ورا مكان يوسف عمود يوسف هو خيقت مد باللي قول لي هاي هل قصرك سو هاي أنا أبارتو نوع كأنت هل كنت دكان كر أبارسان سو دكني هاي مدوه من علمك معلمة هاي وأنا نسكت في عنا يدتي حولنا وحي عنو كان يدات والله سكال الذي هي والله الذي هي وأنا نفي عنها ومرك يقول رسالة أنت ماتا ومرك يقول رسالة ولا قيمة أنت تعني لها يا أمي أيه وقت جي عبارة أنا كانت وأنا نسكت كلنا عنا يدات وحي عنو كان يدات وأنا سيدا سأين يرنا بقبة أنا كنت أجني حد ولا تحوله حوله واحد وداري يجيل أيه أري والله وسكح وياه ويد ويا أنا وبختي هبين كسته هذا هو حلاذ اللي يوحم بقولي يا لو قدي سوتوا بارسوا حنا نو هينين بدان تي سلطة مصي فال حمايمك هذان إلى هاي رقصة حس إن تيسو قدي سهلس بكتيرة بعد تدبة هبيني أو تدبة معلومات مير متبين بارك سو قورين هبيني معلم با واسدا بركة ما ذو كريم سو قيس كيو خلاص سو قيس كيو أردن بارنا ما حفر نك مغنين واسدا وان وصعنا إن هذه ما حولها أبارتك هكذا هذه وحقيقة هذه مكدور يلا تبارك أنتي قرجن عليه بختيبة ها
ها واحد من هو يفول حي إلهي هم باو حسين كرو دي للفتشيني هل كان محط كيه شيء يعني معاونة معاونة ما أنت هم با نوغو هرابوي مكان حسوبنا با ما أنت نوغو هرابوي حرم با ننهل أنا ورا المقعا وهلا إلى عدان حسن بالير عداني ورا الحاجات كسوها ينطقت المكوري وكيف هرشيخ أقود ويني هيا وهنو هاي تدك هذا بارتو كان تقول ما شهرنا وما نايما مركا أنا قوي غيابا وتي قالي بانك سوق هذا بري له يقول سوق هذا هل كان ديجا كان أبار سوق كان هل كانوا مركا مكان توجي مكان تبيني يوم راح هل كان بانك يعني تري هاي ده هبي والبوي بختيار مريج كريه وتي هي خريه وتي إني ورد وعبين باي دي ورد ماضي أبارتها لكله أبارتها كل هذا وان كرسي تي ورد سكال يتنيم مركا إنك هو سكال هذا وهاك داود يال يعني ولي واحد كوسيس يقول نهاية ديجان كأبار سو إسلام ركاسينا dad kani kala duwan ee abaartu saameysay una soo hayaamay deegaankii sidii ay baad iyo waxa uu nagu heli lahaayeen isla markaasina ka yimid deegaanka kala duwan oo ka tirsan dalka ee mid ka mid ah ayaa barbarkayga taagan walaal magaca jaamacada xidlaada jaamacuhu waxa ka timid waxa ka soo guuray magaalada ka maashin oo ka tirsan Itoobiya haye waxaan soo guuray 10 geedi waan gartay ma soo socotay aan soo socday waan gartay abaarna way soo rartay haye alxamdulillaah rabbil aalamiin haye gartay hadda imika أتم كتبت واحد شو جا أبارسو سوينا أكسمان الوسود وي الحمد لله رب العالمين حروفنا واسكون أكسين وحنا بوش الحسين كوي حارة لا بوش الحسين كيلو سو اسكون أكسين الدير لقاه رو واحد كورتاس كنا بتكلية ين الدير له بدين حريتة الحريس ولا سمر ونبي وأنا واحد نو نوفي عنها حتى يوم كوي حنا نقص كنا دي الحمد لله رب العالمين لهم رح كسوينا يوحي دي إلهي نقص وترك بلادم ك تو هو دوار مسيوي تيلاه من بري ان شاء الله يلهي من قد القادون يا الحمد لله رب العالمين يا ما شينا دين لدي كلمه حكم بدا انت يا ذا نجوتي وحيا بانو هلان كميدا لبستي المويا انا واخ كلو ما لوك انا ما جرتو ما انت راشين كبل ديك ما انت راشين بس نوك الحمد لله رب العالمين ودو ما نقينا واتاي داود يال ام كان وحانو كسوغنا هي قيبته هوينكا اسلام مركاسنا ان ديغان كان ان ان كسوغنا هي ابارسو او سو هيامي ديغان ما كلا دوونا كيمين سدي اي ان ابارتو ديغان كان او كينتي ان هويه كميدا هويين كان ان توغا غوبتني ايان ويدين دونا ان غوبتا كاتيمد هوي مغا خاص ان كوس حق كاتيمد سلاح لي ديغان كسلاح لي ايي دو وان سكف عنا هي مكان ان بدلنا وان كسو مقنا ايي marka waxa weeyeen muddo waxaan ka soo maqnay saddex bilood imkaan ku jirno marka waxaan ku leeyahay dhibaatooyinka iyo deegaadiga iyo dhibaatooyinka way iska badan tahay in maxay haytay haddana ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa mar hadii aanu nabad qabno waanu ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa aan ilaahay baan ka baryaynaa oo in ilaahay yaani abaarta naga duqado isla markaasina ay roobkiisa noo shubo inshaallah aamiin inshaallah ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ilaahay na fariisiyo nasan oo ilaahay roobka noo keeno nabadgelyada noogu wado ayaan ilaahay ka rajaynayaa hooyo magaca aamina axmed aamina axmed halka ka timid deegaanka salaxley haye taa markaa waanu fiicanay waan gartay in muddo toddoba dhar in ashaana waanu soo socono ariga geel wixaan wadanayna wuu aha ariga imka hooyo wuu wax baqtiye iyo wax ku daba jira aan geel isa wali buu nool yahay marka dabadeeto dewaaya iyo adduunyana ma yara imka waqti xadarkan daawada yar sidaad arkaysaan dadkii aanay abaartu saameysay waxa loo qaybiyay deeqo kala duwan oo dhameystiran oo raashin iyo waliba dhar isku jira isla markaasina dadkani aanay loo qaybiyay loona keenay oo ay dadkani ay waqtixadkani ay dul fadhiyaan hooyo assalaamu calaykum calaykum assalaam wa raxmatullah magaca faadumo ka warranay waxa lagu keenay briiskii daqiiqdii iyo sonkortii iyo dharkii iyo dhameystiran bal ka warran dego ilaahay mahadiyo waxaan ku rigaaliyo toliyo waxaan ku hore iyo dawladda leh haye deeyahay ilaahay baan ugu mahadnaqayna waxaan wax ka timid ama waxaan ku nimid xagan gumburaha iyo baarkooyo dhanka soomaalano haye deeyahay muddin talag wax soo socotay waxaan soo socono ilaa 56 geedi baan soo socono 6 geedi soo socono haa inta marka waan isku wareegsan oo dadkayga baan u dhaxnimid tolkayga baan u dhaxnimid mataydi baan u dhaxnimid deey si fiican baan soo dhaweeyeen deey boqolkiiba boqol deeqiiba maanta lagu siiyay briiskii daqiiqdii iyo dharkii oo dhameystiran bal ka waran waa caadi deewaan la siiyay deeq waxina loo helay waana la siiyay deewaan alxamdulillaah waan inta xil lagu deeqay waana lagu deeqay soo gaari jireen adoo haa deeqo waxna soo gaaray bistay oo yixbaana la siiyay bir dhawad iyo baco waxaan deganay imka mid laba bilood haye laba bilood ha laba bilood wax deeqay mid soo gaarin haye marba waxna la siiyay bustayaal iyo raashin bana la siiyay caawimaad marba la siiyay
مركا حولها لفتو كل بين بلا نلوسي مركا الحمد لله رب العالمين تاتي ديهم سين سودويين سفي عم بان نلوسي ودوي مقالدنا انو دل تقني صح سي وناكسن بستيال بان نشي هوي انو قلا نلسي يوكو قلا نقول انو بستيال نلسي انو هو نلسي وحول بوا نلسي سي وناكسن بان نلوسي ودوي ان هويو ان ديغو لنسي كورن سفي عن بنلوسي سفي عن أقرب بدن ويكون مهتمين عدي كستر ناقين طيبة عادي آه لحد يكون مهتمين إلى هنا ونقول مهتمين بارينا يا الله يو بارينا يا الله يو بارينا يا الله يو نجاب حي أبا آمين deegaanka Kamaluule oo galbeedka magaalada Hargeysa ku beegan isla markaasina dad kala duwan oo deegaanka kala duwan ka soo hayaamay ay jamciyadda Al-Rahmaal Khayriye u qaybinaysay deeqo kala duwan waxa weeye jamciyadan maanta halkan noogu timid Al-Jamciyada Khayriye Al-Rahmaal Khayriye waxa weeye waxa ay noo keentay waan ku mahadnaqayna waxa weeye treeguraagigu xeersana ayay maanta deeqo soo furteen waxna siiyeen سيد عطس كي سوق هذا يدث كي سوب حي يكون صوص القيصيبة ونوم هذا نغينا السلام عليكم ورحمة الله إلهي سبحانه وتعالى ما هذا له رنتي إن قابتن يسكن سوى في شيء وين كان أي قابتن رنتي وحوي إن مجال ذو كونه هذا قلبت كمجال ذا مقاحدة إن أنت إيري ذي ده تدك مش دكان وادت كي رنتي كصوب حي باري وادت رنتي آدي أو ترفع ربنا وادت كي أنت فرع بنا رنتي اللي دافع قلبت كشنا بابورتي هي دتك وحقيبين هي تجين dadkii ka dambeeyay inay imanin marka runtii dadkani waa dad aan wali imiko horteedaan cid waxba u keenin oo marka qeyladaanteedu runtii aad iyo aad u soo badatay waana dadkii ka wada yimid bari oo soo wada qaxay runtii de xoolahoodii aan dad waxay la soo gaari karin halka la soo gaari maanta inta Ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu soo gaarsiiyay jamciyadu raxma in Ilaahay soo waafajiyay inta inay goobtan keento wixii ayuu kala sana soo qabsiyay runtii raashiga maanta lagu siinayo oo runtii raashin iska fiican oo saddex rufuuc iyo laba buste iyo koodad dhar dumar dhar caruur biyaha halka sana la qaybinayo runtii maanta qaybin fiican oo khayr la ayaa halka ka dhacday waana goobtii qaybtii ugu horeysay ee runtii eeriyada la keenay weey wax ugu horeeyo maanta ka horreeyo yimid ma jiro marka runtii waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta iyo cid ka soo qayb qaadan karta qaybtanba runtii in ay yimaadaan goobahan waana goobaha ugu muhiimsan ee runtii dadka ay geedaasi wada hoos fadhiyaan oo imika ay ka soo wada hoos tareereen marka waxaan u baaqan runtii u dirnaa wixii Ilaahay subxaanahu wa ta'ala dadkii ka soo qayb qaadan karaya ee ummada muslimiinta amahan iyo khaas ahaanba iyo dowlad ahaanba runtii dadkan eeriyadan aad iyo aad baa loo dhaafaa marka in laga warhayo oo isha lagu hayo oo runtii gudiga sida Axmed oo kale waa gudoomiyaha eeriyadan oo kale uu qeyladhaanka soo gurbiyay marka waxaan jecelahay runtii in laga qayb qaato oo laga soo qayb galo waan u mahadnaqaynaa kulan jimcada oo runtii iska xil saartay oo hadee jeer waxqabadkeedii ummaduba ay u tahay inay hadee jeer gurmadka degdega u gasho habeen iyo maalinba jimcada raxma iyo mas-uuliyadeena runtii aad bay ugu mahadnaqaynaa dadkaasi fiican u fadhiya laftoodana waynu mahadnaqaynaa intii ka soo qayb qaadatay xaafadaha laga soo uriyay masaajida lagu soo uriyayna jazaakumullahu khayr maana ilaahay miisaanka xasanaadkiina idin ku daro kuwareejidoona gudoomiyaha jimcada sheekh abdullah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي بما هذا له ما أنت كلي قابتن نسقون نمد وقاب هذا لا يدمع يك سو بركة عين ده هذا لا يدمع يو سو قرت ده ده كسو قرت ده كلي ميرا دقيم بودي باتسينهين يجا يو حوله هذا يو جيب قدو بس كدي باتسينهين هو الآن بهايسا راش الآن بهايسا وحول بوهبي الآن بهايسا حوله بدن باكله هايسا ilaahay baan u baraynaa isaga qaadir xan ilaahay naga soo furto ilaahay bay naga soo furan doona ilaahay waxaan ka baraynaa isaga qaadir xan ummada inuu halkooda ku celiyo iyagoo nabada ilaahay roobka u shubaan leenahay anagu jimciyada raxmaal khayriye kulay dadkan u dhexgalay ummadaan u dhexgalay ummadaan u dhexgalnayna ilaahay naga ma qashifina ilaahay isaga qaadir xamaana si fiican ay noogu anala shaqeynayaan haddii la idmaayo gudaha dibad waxaan leenahay hal soo dadaalo waxaan leenahay jimciyada raxmaal khayriye sida ula shaqeynayso wanaag farisi iyo xumaan reebis ilaahay khayra siiye iyaga nala shaqeeya iyaga inta badan hadii la idmo waxaan hadal idmo maanta halkan goobtan ku ururinayno ku qaybeyno iyaga bixiyay oo soo ururiyay oo mikrofoon la dhex maray dadka la dhex maray
waxaanu leenahay dad baaq u fideyna maanta halka aan ku qaybinay raashinkaas iyo bustayaasha iyo dharkii dumarka iyo dharkii ragga iyo koodhkan ugu qaybeyno waxaanu leenahay dadkan hadii la idmaayo xaaladu way sii adkaanaysaa hadaan ilaahay naga soo furanin jilaal madaxiibaynu taaganahay waxaanu leenahay gudayada dadba halade la idmaayo halo halo soo gurmado gurmadka ilaahay baale walaalkeen axmed oo isagu deegaanka degan oo hadaan la idmaayo maalintii dhaweeytay ku qaybinaynay abaars agteedan ku qaybinaynay la joogay oo qeyladaantina soo gaarsiiyay qeyladaantii una soo gaarsiiyay wana ka soo jawaabnay waanaga maanta halka hadaan la idmaayo aanu keenay waxaan leenahay wixii kale aanu gacanta ku dhignana baaqa waxaan dadka u jeedeynaa wixii kale aanu gacanta ku dhignana aanu hore u gaarsiin doono insha Allah Ilaahay Kariim maanta ayna soo gaadho maanta ku xigta baynu gaarsiin doona moogta marka aad baan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada nala socota ee TV-ga qaranka iyo dhalinyarada soo urursay halkan soo urursay iyo kuwa ka shaqeynaya iyo kuwa hadaalay dhamaanta oo ugu mahadnaqayaa waxaan leenahay jazaakumullaahu khayran dadkiina waa soo gurmateen dadkiiba uu dadaalaysaan waxaan leeyahay aad baa u mahadsan jazaakumullaahu khayran salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ay dawadayaal sad arkaysaan dadkan waa loo qaybiyay deeqii kala duwanaa ee ay jamciyadda al-rahma al-khayriya u keentay isla markaasina dadkani ay ugu tala gashay inay abaaruhu saameeyeen deeqahani ay u qaybisay jamciyadda al-rahma al-khayriya ayaa waxay siday dadka deegaamadan u soo hayaamay ay noo sheegeen ay tahay deeqdii ugu horreysay ee la soo gaarsiiyo ama deeqdii ugu horreysay ee u timaada isla markaasina dadka loo keeno dadkan iyagu deeqaha kala duwan la gaarsiiyay ayaa waxa isku jiraan dad waayeela iyo waliba dad iska dhadhaxaada isla markaasina abaartu saameysay oo ka yimid deegaamo kala duwan waqti xadirkana deegaanka Malowle oo galbeedka magaalada Hargeysa ah ay ku joogaan axmedow walaalo markii hore aad wax ka soo hayaantay waxaan ka soo hayaanay toon toon qadan ee bulka waran dareenkiina deeqaan bulshii la fiicantay waan kartay fiicantay dadka uu soo hayaamay deegaanka Malowle oo aan ku sugannahay waqti xadirkan isla markaasina ka yimid deegaamo kala duwan oo jamciyadda al-rahma al-khayriya ay u qaybinayso deeqo kala duwan oo dhameystiran haddaba dadkaasi qaar ka mid ah ayaan wax ka weydiin doonaa meelaha ka yimaadeen iyo welibana abaartu sida ay u saameysay adeer magacaa daawud haybaa la yiraahdaa daawud waxa ka timid waxaan ka yimid xaabaala bari oo toon barigeeda shee goor ma ka timid waan ka yimid imkaa bil iyo bar baan samaynaa haye waan abaarte waa ku wad ogtiin dulka sida ay diyaabartu ugu baahsan tahay deegaankuna waxaanu ugu nimid iyadoo calafkiisu iska sii liito la cunay waanaanu iskaga nimcaysanahay calaf badanaan kamaanaan imanin xooluhuna waa jilicsan yihiin dadkuna ilaahay mahadii oo iska nabad qabaa waanu caafimaad qabaa baahida ugu badan waa maalkii oon laga iibsanayn iyo maceyshadii oo deeciriiri gashay maantana ugu mahadnaqaynaa jamciyadda ugu soo deeqday anfacaay maanta soo gaarsiiyeen waxaanahay inuu ilaahay ka rajaynayna in ilaahay abaaraha inaga soo jabiyo nicmaya nabadgelyanaa ina siiyo taay daawadayaal dadkani iyagu u soo hayaamay deegaankan Malowle oo galbeedka ka xiga caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa waqti hadalkani waxaan kula sugannahay deegaankani Malowle isla markaasina jamciyadda al-rahma al-khayriya ay u qaybinayso deeqo kala duwan dadkani oo ka soo hayaamay deegaamo kala duwan oo dalka ah isla markaasina abaartu saameysay oran magacaa Mariyar Usmaan Baleera haye waxaan ka soo hayaanay Hargeysa barigeeda dadkan abaartu keentay baan lahayay halkan soo degay haye marka dawladda dadku aad buu tabaaleysan iyo dad abaar xumaan ka nimid sax marka dadku aad buu jilicsan yahay oo soo barakacay marka biyo iyo taakuleyn de wixii deewa uu baahan yahay in la taakuleeyo de ku wanaagsan yahay dadkan sax dad aad u jilicsan dadkan weeyaan sax soo barakacay hooygoodi ka yimid marka aad iyo aad bay dadkan walaahi de wax ugu baahan yahay wixii lagu tari karo iyo lagu taro deeqana oo aan horumar idin soo garsiin may wali imka deeqan deeqdi inta deegaankan kan walaal waa tii ugu horeysay halkan imkan lagu timid wax horaalkan wali noogu ma iman xoolo maxaad lahayd xoolo adhi baan u haysanahay iyo halay maxaa soo haray marka aragta waxna wadhinta de waxna imka ugu jilicsan aad buu jilicsan walaal dadka deegaanka sidii soo dhaweeyay magaca ka timid aad iyo aad baan u soo boqolka boqol dadkan oo dad wanaagsan weeyaan oo si wanaagsan meel u soo dhaweeyay ilaahay ayaan baryaynaa in uu raxmaadkiisa inoo shubo isla markaasina aanay ummadan iyagu deegaamadan degan iyo cid kasta oo abaartu saameysay ilaahay u gargaaro magaca hooyo Faadumo Faadumo iyo xagga ka timid xaggan bari galbeed waalkiya Hebesweyn muddointe leeg badan kan joogtay saddex bilood haye saddex bilood baan joogay waan gartay marka abaar baan soo ratay abaartu sidii saameysay
سيحوق له والله سيحوق له منه صامس وان هو يمكن وقت هذا كان ببر كي يتاجن اسلام ركاسنا ابارتو دي جامد انا كنتي ان هو يوم قاع روم بالايرا روم بالايرا روم هاي هاي ان هو نحن ختمت وحن كيف هو يسلح له ودين تلاقي بتصعتي تاني مكبلي يبرد هاي markii hore taraaga waxaanu gaadhnay waan lagu soo qaaday laakiin tii waxaanu soo lugaysiinay ilaa 10 habeen waan soo socday haye markaa da waanu nimiyo imka biliye bad baan nalay haddii raadi gaariyal baan lagu soo qaaday ha aan buxoolo maxad lahayd taxoolo waxaan lahaa markii hore aan aadayay geelba waan lahaa haye arigu iska jilicsan yahay geelina aduu iska adu wali wasii socsaday wali waxba ma baqtay arigu soo jilicsan yahay maxaa ka haray yani arigi maxaa ku haray arigu wax yar baa ka joogan taray baqbaqtees haye dadka deegaanku siin soo dhaweynadu waxa ka timid salaxley aan waqti hadalkana waxa joogta malowley oo galbeedka ka xiga magaalada harkiisa aan dadka deegaanku siin soo dhaweeyeen dadku wallahi dawa dadka yagayo wayna soo dhaweeyeen wax dhibaato kama naan arag wax dhiba wax dhiba waxaan maxtar mooyaan wax dhiba kama naan arag ha way dadka wadayaal umada Soomaaliland meel ka soo joogto wax loo baahan yahay sidii aan ugu gurman lahayn umadeena isla markaasina qof kasta shilin ku hayo aanay uu soo bixin lahaa isla markaasina sidii loo soo gaarsiin lahaa dadkani aan hooyo salaam aleekum aleekum salaam magaca kaltuun kaltuun ay xaqiiqad ka timid salaxley aan salaxley ba ka timid bal ka waran abaarta aad iyo aad bayna ayaan u abaareysan haye taa xoolo finish haye garow yar nasiisiya wax salaxley haye garow aad dadku nasiimay wax kale ma hayna arigana waa finish waan gartay xoolo maxaad leedahay adu aan arigay in halaabaan u haysan haye waa finish waan gartay ilaahay noo gargaar waan leenahay idinkana ilaahay gacantii way ka waranayna marka laga yimaado abaarta caafimaadkiina sidoo iyo caruur iyo dad oo weyn baa ba halkan safa baralaan buu noogu dhacay haye waan iska wada xanuunsanayna hooyo ha wallahi ma dhibaato tayari sax ha ma dhibaato yari de wixii ala nasiyana sax waan ku kalsoonahay kalba wixii ilahay gargaar uu noo keeno xoolina way dhamaaday arimahayno la noqon mayno marka dadkan ilahay ha noo caafiyo idinkana ilahay idinka jisaay maray ilaahi rahmaan rahiim halkan waxaan u dhiibayaa amaanada la soo dhiibay ay dumarka reer Cajimaan iyo reer Shaarqay soo dhiibeen ay masuul ka hayd khatra timir cune waxaan u dhiibayaa amaanada sheekh Cabdalle laba boqol iyo shan iyo soddon sheekhu ha iga guddoomo hana u duceeyo halkay ka soo saareenna wax khayr qaba ilaahay ugu bedelo bismillah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi sala allahu calayh wasalam ilaahay baa mahadleh kolley hawl adag aynu ku jirnaa marxalad adag aynu ku jirnaa marxaladda adag aynu ku jirno cid waliba ka soo jawaabtay hablaha wanaaga qaba ee khayrka qaba maanta ay canabka ka socoto ee ka wakiil ka tahay maanta ay ka tahay horey waxay nagu soo direen 1300 iyo 6 bay nagu soo Axmed Reesid nagu soo dhiibay halkaan kaga gudoomay crashina aan ku iibinay oo galbeedna u qaadnay aad baa u mahadsan tahay markay ilaahay khayr siiyo jazakumullahu khayran hablaha reer Cajimaan iyo reer Shaarqa labadaba waxaan leeyahay aad baa u mahadsantiin if iyo akhri walaal hadii Liibaano halka ka soo saarteena ciwad khayr la ilaahay idin siiyo waxaan leeyahay wal aad baa u mahadsantiin dadkiina u soo gurmateen amalka khayriga la inta maanta aan ku gudoonay walaashay aan ku gudoonay aad baa u mahadsantahay xafiiskayga nagu timid maanta xafiiskayga hadal nagu gudoon ka gudoon lacagta ka gudoonay waxaan leenahay kolay halka ay marayso waan idin la socodsiinayna lacagtaas halka ay marayso iyo halka ay tagto mar walba waan idin la socodsiinayna wixii nooc la ku dhicimaayaan waxay gaarayaan dadka ay dhaxanto hayso ay dhibaato hayso ee gaajada hayso ee oonku u hayo ay gaarayaan shaalad bla kariim waxaan leeyahay jumcada raxma aad baa idin salaamaysaa waan idin ka gudoontay waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsanid Allah ayo nagabbi abaa